malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadid unido malasan mochadahida. Maska hadid unido malasan mochadahida. Kalamirtay e maane say marki qarsula. Kalamirtay e maane say marki qarsula. Wamsbahi kahisu manka. Umahine mugdigi kamayday. Wamsbahi kahisu manka. Umahine mugdigi kamayday. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Arday waan wada salaamayaa magacaygu waa Axmed Gahayr waxaan idin dhigi doonaa hadduu la yiraa maadada geography form 4 chapter kashanad oo population waxaan idin nagala socon doontaan idaacadda radio Hargeysa iyo TV qaranka een sida qorsho waha intan lagu gudo jiro hawshan waxa laga bilaabay subject walba teeramka dambe marka macallimiintiga horeysay macallin Cabdullaahi wuxuu idin dhigay chapter key 3 oo ahaa transport communication and trade en macallimadii ku xigtayna waxay idin dhigtay chapter-kii 4 oo isaguna ahaa political geography anna hadduu la yiraahdo halkii baan ka sii wadi waxaanu dhiganaa chapter-ka 5aad oo noqon doona population en population ku macnaayaal kala duwan buu leeyahay en markaynu according to human population or human being ariga population markaynu sheegayno waa the total number of people occupying or inhabiting a given unit area waa tirada dad ama inta qof ee meel gaar ah joogta xilli gaar ah waa according to human geography or human context markii aan eegno binaadinka ariga population haddaan maqashid waa the total number of people occupying or inhabiting a particular area and ama simple waxa aan oran karnaa population waa total number of people who live in a place waa tirada qof ee ku nool meel marka la yeegayo xilli gaar ah ayay noqonaysaa marka dadka la yeegaya intay qof baa meesha ku nool xilliga gaarka for example haddeenu ka hadlayno adduunyada waxay noqon doontaa total number of whales population oo 7 or 7.5 billion ayay noqon doonaan marka aynu ka hadlayno tusaale ahaan Africa uu soo dhaadhici doona Somaliland oo kale waa the number of people who live in Somaliland marka in geography marka aynu dhiganayno erayga population what the total number of people who live occupying or inhabiting a particular place laakiin ariga population macnaayaal badan buu yeelan karaayo ecology-ga marka lagu dhiganayo wuxuu noqonaya tirada noolaha kaga nool meel gaar ah waxa weeyaan waa same number of living things that occupy or inhabit a specific place waa tirada shay kaga nool xilli meel gaar ah en waadaynu dhirteegna dhirtiiba kala population intee iyo geed ayaa waliba dhirta laftigood wax kala duwanaan doonaan office spring iyo ubad miraha soo saarayaan laga yaaba inuu de geedba mira gaar ah soo saaro marka la yeegayo ecology-ga ariga population ku xun noqon doona waa species-ka meel gaar ah laga helayo xilli gaar ah en statistics ko kala marka la dhiganayo ariga population wa halka laga soo bixi doono hadhow toole sample ka en marka waa ina taqaana ariga population marka saynu imi ka geography dhiganayno ina waa context waa total number of people who live or occupy or inhabit in a specific place laakiin macnaayaasha kalena way jiraane in ecology or in statistics statistics waxa noqon doona halka laga dooran doono sample ka oo ma aha kaliya wax noola xita shayga tiradiisa oo dhan buu noqonaya marka laga hadlayo statistics-ka waana ka hadhow tola laga soo bixi doono sample-ka ee haddana dib loogu generalize garayn doono population-ka waxa jira laba eray oo muhiim ah population distribution and population density labada eray kala duwan markaynu ka hadlayno distribution-ka waxaynu eegayna baahsanaanta iyo dadku meeshaas sida ku yiin dadku meel walba kuma noolaan karaan meelaha qaar bay ku noolaanayaan meelaha qaarna kuma nool taas la yiraahdo distribution oo ariga distribution in population markaan dhiganayno waa the way that people are spread out over the land surface sida dadku
ayugu baahsan yihiin oogada dhulka oo people don't inhabit all the land dadkii ma wada degayaan meel kasta dadkii ma degayaano because of some unfavorable factor qodobaha u diidi kara in meesha degaan oo tusaale ahaan dadku ma degayaan meelaha biyaha leh biyo fadhiisadka biyaha uska gaa and marka population distribution and density maxay ku duwayn population distribution this refers to the way people are spread out over the land surface waa habka dadku ay ugu baahsan yihiin ama ay ugu filaqsan yihiin over the land surface oogada dhulka marka ayriga distribution marka aan ku hadlayno population was the way that people are spread out over the land say dadku ugu baahsan yihiin oogada dhulka dadkeena baahsanaantooda isku mid noqon mayso people don't inhabit all the land dadku ma wada degaan meel kasta ma degi karaan maxay yeelay some of unfavorable fact qodobaan de soo jiidanayn ama aan u ihsaan filayn oo aan u fiicnaysiinayn in meel walba degaan ayaa jira tusaale ahaan dadku ma degi karaan meelaha iswoomiska ee biyo fadhiisadka maadaama laga yaaba in cayayaan iyo xanuunayo kaneeca iyo cudurro ay ka dhashaan sidoo kale dadku ma degayaan meelaha steep slopeska ee aadka u dhaadheer ee over the high mountains oo kale oo aad u qaboobaanaysa marka distribution waa habka dadku ay ugu baahsan yihiin oogada dhulka waana meel walba dadku ma degayaan meelaha qaarna way degi karaan way ku noolaan karaan meelaha qaarna ma degayaan laakiin ariga population density markaynu ka hadlayno wuxuu isagu sheegayaa concentration key ama cufnaantii dadku meel gaara ay ku noqonayeen oo tusaale ahaan labada deerse relationship between distribution and density meesha haddii lagu nool yahay oo dad ay ku nool yihiin oo dad joogaan da densitygeedu waxaynu filaynaa inuu sarreyn doono laakiin meesha haddii distributionkeedu baanu jirin oo lagu yaryahay densitygeeduna uu hoosayn doono marka labada xiriir fiican baa ka dhexeeya laakiin halku baa distributionku ka ahaa the way that people are spread out over the land surface say dadku ugu baahsan yihiin oogada dhulka density wuxuu noqon doonaa ama uu noo sheega this describes the concentration of people in a specific area waxa weeyaan cufnaanta dadku meel gaara siday ugu cufan yihiin ama simple waxaan oran karnaaba erayga population density it is expressed the number of people living by unit area usually square kilometer and tirada qof ee kilometerkii square kasta ee dhulka ka midaba ku nool oo laga yaabaa meelaha qaar dadku inay ku cufan yihiin ama ay ku badan yihiin meel kale u dhowna ay kuba yar yihiin marka markaynu ku hadlayno density waa kilometer square kasta ee dhulkaasaba inteeyo qof baa ku nool laakiin markaynu distribution ka hadlayno wuxuu noqon doonaa dadku baahsanaantoodiyo meelaha qaarna dee waa lagu nooliyey meelaha qaarna laguma noolaanayo there are some places where people are concentrated in one area meelaha qaar baa jira dadku ay ku cufan yihiin oo ay iskugu wada imanayaan tusaale ahaan xilliyada miyiga iyo kale iyadoo abaar lagu jira hadduu roobdo naqaama dooga uga horreeya markuu soo baxo dadka reer miyiga ahaa oo dhan way iskugu imanayaan meesha dabeedna densitygeedu u sarreynayaayo kilometer square kasta meesha ka midaba dad badan baa ku noolaanaya laga yaabaa iyadoo meelaha ku xiga ee u dhow ay cillo tahay marka density markaynu ka hadlayno population density waxa weeyaan the number of person by unit area usually kilometer square waa tirada qof ee ku nool kilometer square kasta ee dhulkaasa there are some places where people are concentrated in one area meelaha qaar baa jira dadku ay ku cufan yihiin oo ay ku badan yihiin kilometer square kastaba dad badan ay ku nool yihiin while the land in the neighborhood may be unoccupied iyadoo laga yaabo meel kale u dhow inaanay cidiba ku noolayn ama dadku ay aad ugu yar yihiin marka density waa kilometer square kasta dhulkaasaba intee qof baa ku nool distributionkuna waxa weeyaan baahsanaanti marka labada erayba very important you have to know distribution and density distributionku waa way that people are spread out over the land while density is the number of persons per unit area usually kilometer square and waxaa jira laba hab bayn kusoo saarinaayo distribution calculation male in meesha lagu nooliyay inaan lagu noolayn binu eegna laakiin densityga waa la calculate garanaya waxaa jira two methods of calculation two methods of calculating density laba hab baynu la soo bixi karnaa densitygi oo nidi waa kilometer square kasta ee dhulka ka midaba inteeyo qof baa ku nool mid waxaa la yidhaahdaa crude population density CBD oo loo soo gaabsaday crude population density CBD ayaa loo soo gaabsanayaa
أن تاسوح ويان وهاب كم إذا هاب كدنس تيجي نص صارنا أو كرود وحلو يدوين شيك دوناية دول كيبان لك كلا سارين إنت أبغى وحكب حيان إنت هنا وحكب حنا دول كيبان شكوه دكتورة ده سؤال لو يدي كرود طلبات هاب كلا بعض إنه صار كنا وحويان agricultural population density ويسقنا هاب لبعضه إنه دنس تيجي كل صباح كنا agricultural population density ABD marka wayna taqaana marka doonno kilometer square ka kasta dhulka kamida intee qof baa ku nool aynu doonayno soo saarno laba habon baynu soo saarna waxaanu soo saarnaa inaynu isticmaalno ama crude population density wax la yiraa oo loo soo gaabsanayo CBD ama agricultural population density oo isagana loo soo gaabsanayo ABD labadooda maxay ku kala duwayeen aan labadooda waxay ku kala duwanaan doonaan crude population density gu marka aynu doonayno waxaanu ku leenay obtained by taking the number of people tiradii dadka meesha ku noolaayo dhan iyo dhulkiiba isku qaybinina marka hadaan maqashid crude population density simply total population kaagi iyo areadaadii oo dhan oo isku jirta la isku qaybinaya iyadoo loo kala abadeeyeen areada maxba ka baxaya bisa kama baxayaan wal ama ka baxaan ama aanu ka bixine wal la qaybinaya dadkii wax la isku qaybin doonaa iyo iyo areadii marka crude population density oo CBD loo soo gaabsado it's obtained by waxa lagu helaya taking the number of people iyadoo tirada dadka in a given area meel gaar ah ku nool loo qaybin doono total area of the place area-di meesha labadaas la isku qaybinaya waxa lagu helaya crude population density oo CBD markan doonayna in soo saarno total population-ki dalka intii qof ee dalka ku nooleyd iyo area-diisi oo ah total area marka maxaynu erayga crude isticmaalnay crude population crude waxaanu isticmaalnay uu isku wada jiraa dhulkii ama waxa ka baxo ama yaanu ka bixin that's why erayga crude loo isticmaalay marka markan crude population density doono we are going to divide our total population by the total area of that place and tusaalahaan imika bal ka kale laakiin labaad agricultural population density ABD isaga total population kii ma qaybinayno iyo area-deen iyo dhan imika laakiin agricultural population density waxaan weeganaa un density-ga marka la qaybiyo oo kaliya inta dhulka waxay ka baxayaan dadka kilometer square kasta ee dhulka ay wax ka baxayaan intee qofba ku soo gaagsa marka kan imika isku mooda jiro kuur lama oranayo wuxuu gaar u yahay oo kaliya un intee wax ka baxayaan baa la qaybsanay marka isagana maxaa lagu heli waxa lagu helayaa total population kii dhulka intii qof ee ku nooleyd meesha ayaynu qaybinnaa araba laankii arabal area oo ah intay wax ka baxayaan oo keliya imika total area-di oo dhan lama qaybinayo waxa la qaybinayaa oo keliya intay wax ka baxayaan marka labada hab tusaalaha aynu ku arki doono haduu la yidhaahay waa inaad taqaana crude population density waa maxay wuu isku wada jiraa dhulkii dabadeedna isagoo aan la kala saarin ayaa loo qaybinaya inta qof ee ku nool waa maxay agricultural population density waxa la qaybsanayaa oo keliya uun intay wax ka baxayeen marka dhulka kilometer square kasta wax ka baxayeen intee qof ayaa ku soo hagaagisa marna dhulkii oo dhan oo aan loo kala abadeeyin ama wax ka baxaan ama aanu ka bixin ayaa loo qaybin doonaa total area-deen tusaale ahaan bal tusaale ahaan eegaan waxa lagu yiri tusaale ahaan aynu halka ku haysano waxa lagu yiri waxaad assume garaysaa area-da dhulku adduunyadu markaynu eegayno 1990 ayaa assumption-keenu qaadanay baa inuu ahaa million ee 194 million 400 kun waa tusaaleheena waxaynu haysanaa marka total area-dii adduunyada oo ah 194 million 400 kun oo kilometer square ah intay wax ka baxayaana waa 11% aan 112 kaliya area-deena ayay wax ka baxayaan tirada dadka adduunyaduna xilligaa waxay ahaayeen 1990-gii 5,299 milyan oo qof baa ku noolaa deedna labadan baa laynu weydiiyey crude population density-ga dhulka oo dhan ama adduunyada oo dhan eeriyadeeda iyo marka la isku qaybiyo dadka kilometer square-ka kasta adduunyada intee qof baa ku soo gaagisa marna inta wax ka baxayaan oo keliya ayuun baynu doonaynaa marka waxaynu haysanaa oo gifana waxa gifana total population tiradii dadka adduunyada ku noolaa
oo ee adduunyada ee xilliga oo ahaa 5,298 million oo qof. Imika way ka badan yihiin oo waa 7.5 billion tirada dadka adduunyadu imika ku nool. Laakiin xilligan example keenu waa 1990, marka xilligaasay dadku ahayn 5,298 million oo assumption 1990 weyn waa total population. Waxa kale aynu haysanaa total area-da adduunyada oo iyaduna aynu nidhi waxa weeyaan 194 million iyo 400,000 oo kilometer square, waa welis total area oo 1990 xilliga markay qiyaasta aynu qaadanay weeyaan. Waxa kale aynu haysanaa inta area-deennana ay wax ka baxayaan ee arable land ama arable area, waa intay wax ka baxayaan un area-deennano percentage baa laynagu siiyay. Waxa laynu yidhi 11% ayay wax kaaga baxayaan, ayay ka baxayaan adduunyada oo dhan eeriyadeeda. Marka boqol laga dhigo 112, oo macnaheedu yahay 198 kalada waxba kama baxayaan. Laakiin haddii la beerto wax laga helay waa 11% baa la isticmaali karaa. Marka waxaynu ka shaqaynaynaa labada su-aalada, crude population density iyo agricultural population density. Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa total population-ka adduunyada xilliga oo 5,298 million ahaa. Waxaynu haysanaa total area-da adduunyada oo layna siiyey 194 million 400,000 oo kilometer square. Waxa kale aynu haysanaa arable area-diyo. Arable area-du waa dhulka la beerto ama suitable for cultivation, waa la beertaa imika ama uu ku haboon yahay waa la beeran karaa. Marka waxaa lagu yidhi 111% area-deenan ayay wax ka bixi karaan. Maxaa laynaga doonayaa dabadna calculate baa layna yidhi su-aashii hore ah CBD waa crude population density, iyo su-aasha labaad oo ah agricultural population density. Marka waxaynu ka horeynna ee yebi haddii nuula baxno su-aasheena hore ee crude population density-ga oo aynu nidhi iyada crude population density waxay ahayd total population-ka iyo waxaynu isku qaybinayna total area-dii. Marka ereyga crude waxaa loo yidhi wayna ka nidhi dhulkii baa isku wada jiraa inay wax ka baxayaan iyo inaan waxba ka baxayn. Dadna tiradii dadka ayuunbaa loo qaybinaya dhulkii ama waxa ka baxaan ama yaanay ka bixin. Kilometer square-ka kasta ee dabadeedna adduunka intee qof baa ku soo hagaagaysa? Waa xilliga 1990 markaynu ka sheekayno. Marka waxaynu ku helaynaa total population-kii oo loo qaybiyey total area, labadaba waynu haysanaa. Oo total population-keennu wuxuu ahaa marka 5,298 million oo 6 zero baynu ka ama million markaynu nidhaahno wuxuu noqon doonaa 5,298 million. Intaasoo million bay noqonaysaa waa total population-keeni. Total area-deennina waxay noqonaysaa 194 million 400,000 oo kilometer square. Halkani waa qof persons 5,298 million iyo waxaynu qaybin doonaa 194 million iyo 400,000 kilometer square oo eriyadiya. Marka haddaynu ka saarno imika aynu gaabsanno aynu dhinac ulba million u qaybino million, xagga sare waxay noogu soo hari doonaa xagga sare 5,298 million ayaa noogu soo haraya. Xaggan hoosan waxay noogu soo hari doonaa 194 million.45 kilometer square. Wax kale maynaan samayne si siirooyadan haddaynu isku jarnana waynu qaban karnaa. Haddii kalena waxaynu samaynaynaa un dhinac walba million haddaynu qaybino waxay noo noqonaya xaggani 5,298 million. Oo millionkii markaynu daweyna kan tiraanu qorna halkan waxay noqon doontaa 194.45 million. Marka hore kun baynu waynu ka saarnay. Deedna intaa marka nimka isku qaybino waxay noo soo bixi doonaa waxay noo soo baxaya 36 persons per kilometer square, oo macnaheedu yahay xilliga 1990 marka total population-ka xilliga tirada qof ee adduunyada ku noolaa xilliga iyo area-da adduunyada marka la isku qaybiyo aynu isku qaybino 5,298 million iyo 194.45 million kilometer square,
مليون كيلومتر مركز نسكو قايب إنه واحد نص وبيح دونا 36 فرسنس per كيلومتر سكوير معنيه ده هاي كيلومتر سكوير كي كستا أحل جاي دوية ده واحد كون ولا لحية صدقف مركز توتال كل بابليش بس تيجي مركز ندون إنه سيمبلي واحد نسكو قايب إنه توتال بابليش كنا يتوتال إيريه ده ده بدينا واحد نص وبيحية كرود ودول كي ويسكو ده ترى لكن حبتنا لبعض oo ah agricultural population density wax la yiraahdo ABD iyada adduunyada oo dhan total population ka xilliga iyo area-yada adduunyada la isku ma qaybinayo laakiin maxaynu sameeynaa waxa la neeydo kaliya agricultural population density hadii intay wax ka baxayaan adduunyada dadka loo qaybiyo kilometer square ka kastay wax ka baxayaan intay qofba ku soo gaagsa marka waxaynu oranaynaa ABD oo agricultural population density waxaan ku heli doonaa total population ka aynu haysanay aynu qaybinayna total arable land inta wax ka baxayaan marka xaqii hore gifan waxay noo ahaa 11% boqolkiiba 12 area-deen wax ka baxayeen halkana waxa la naga doonayaa arable land keenu waa 11% of our area area-deen aynu haysanay ee duuyada ayaa la neeri boqolkiiba 12% ay wax ka baxayaan marka waana isku qaybinaa de inta total population ka adduunyada dadkeeda xilliga iyo area-yada wax ka baxeen area-yada wax ka baxeen hadaba seen ku helna percentage baan ku haysanaa waana inuu area sax ka dhigana oo qodobkaasi waa very important imka hadayn halkan 11 dhigno ma qaybin kareyno total population keenin laakiin waana nidaahda boqolkiiba 12 area-yadeeda maxay ka noqonaysaa oo percentage ka waana xasuusataan marka dhiganaysan xisaabta hadii imka lagu raado tusaale ahaan class ayaa ka kooban 6 arday 60 students class ba ka kooban 6 arday dabadeedna waxa lagu yiri 6 ka arday 20 kamida waxa lagu yiri in boqolkiiba 20% of the class ayaa habla ah total ka caadiga ah habla waa imsa wasaas oo kale oo imka yariyada inuu haysto percentage baan ku haysanayo waa inuu bedelna dhul caadiya oo nidaahna boqolkiiba kooyo tan eriyadeed maxay ka noqonaysaa eriyadeena sidan oo kale imika tusaalahan oo kale haddii lagu yidhaahdo class ba 6 arday ka kooban 6 kii arday boqolkiiba 20 baa hablaa tirada caadiga hablo weyntii waa inaan u bedelaa percentage-kan intay ka noqonayaan number of student ka saxdi dadna waxaynu sameyn 20 oo loo qaybiyay 100 oo lagu dhiftay 6 saasay noqonaysaa percentage kiisa ay nuga saaran tir caadi oo dhiga waa 20% oo qaybiya 100 deedna 6 ku dhifta deedna maxay soo bixi doona 0 gas iyo marka halkan aan isku wada qaybiyo waxay soo bixi doona 12 12 bay soo bixi doona oo waxay noqon doontaa 12 hablood bay noqonaysaa hadii la yiri 100kiiba 20 6 ka maxay ka noqonaysaa waxay ka noqonayaan 12 saaso kale imika markan doonayaa inaan idhaahdo area-deedan markan doonayaa inaan idhaahdo 100kiiba 12 area-deedan maxay ka noqonayaan waa inaan idhaahdaa 12 100kiiba oo loo qaybiyay 11 divided by 100 times area-deedii aan haystay LC saaso kale dabadeedna waxay soo bixi doona percentage-ka intan ka tago maxay noqonaysaa dadna maxaan oranaya waa inaan la subxaarab laanki wuxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa 11 percentage kibaanu bedelaya area caadiya divided by 100 times area-deedii aan haystay oo ah 149.45 million kilometer square waa inta oo 100kiiba 12 baan oranayaa area-deedan adduunyada maxay ka noqonaysaa dabadeedna markan inta isku qaybiyo waxay soo bixi doona 16.4 million kilometer square oo macnaheedu yahay 16.4 million kilometer square ayaa wax ka bixi karaan ama la beeran kariya xilliga marka arable landkii wuxuu noqonayaa markaynu percentage ka bedelno 100kiiba 12 area caadi markaynu ka dhigno wuxuu noo noqon doonaa 11 divided by 100 times our area oo ahayd 149.45 deninta markaas la gaga tagay may imiko waxaan haystaa oo hore u haystay total population kaygi oo adduunyada waa tii lagu yiri waxa weeyaan 5000 xilliga 292 milyan oo qof baa ku noolaa way oo waxaan u qaybin doonaa arabal area laankiyo nimka helay isagoo percentage time oo noqon doona 16.4 million
كيلومتر سكوير ها marka ila percentage kan dul aadiyan in ka su'aasha muhiimka waxa weeyaan meesh ku jirta waa lagu weydiin kara area aan waxba ka baxeen xilliga dadna had sameeyno total area aadiyan dhan isku jirta 149.45 million kilometer square ayun baad ka jir 16.4 inta ku soo hadhay oo dhan waxba ka baxayaan inta leeki wax ka baxay weyntii waa 16.4 oo noqonaysa 100% een marka markan intan isku qaybiyo halkan waxa ay ugu soo bixi doonta iyadana 300 iyo 200 300.7 persons per kilometer square oo maadaama aanay dadku continuous ahayn waxaan ka dhigi doonaa 300.8 persons per kilometer square oo macnaheedu yahay kilometer square ka kasta ee xilliga adduunyada eryadeeda ka mid ah waxa ku noolaanaya haddii la qaybiyo 300.8 qof halka tani ay ka yaraanaysa tii hore ee crude vibration density een arday xisadeenno halkaasaynu ku joojin waxaad casharkeena si toos ah ugu la soconaysteen TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa xisadan xisada xigta duwan la yiraa iyada ku caafimaad qabiyaana ku caafimaad assalaamu calaykum raxmatullah Come on.